waxaa la yidhi guri xildhibaan ay leedahay ayay ka shaqaynaysay, gabadhiina waxaa la arkay iyadoo mayd ah sida la sheegayo. waxaa la yidhi Maryan Aways xildhibaanad ay dhahaan hadday jirto guri ay leedahay oo ku yaala degmada Cabdicasiis ayaa maantay shanta galabnimo markay ahayd gabar u shaqaynaysay oo u dhalatay raxaweyn hooyadeed la yidhaahdo Saynab, gabadhaasi 18 jirka ah. waxaa la yidhi waalidkeeda la soo wacay, waxaana loo sheegay in gabadhoodu ay mey tahay sida warka uu sheegayo. gabadhii markaa dadkii markay tageen meesha, gabadha waxaa la yidhi sida dadka guriga ay uga shaqaynaysa ay sheegeen oo dowladda federaalka ah, koronto ayaa dishay baa la yidhi, gacanteedoo qoyan ayay koronto ku taabsatay, korontaa dishay baa la yidhi. gabadha markaasi kadibna baabuur bay u soo saareen, reerka waxay ku dhaheen qaata $5,000 waa idin siinaynaa, duugta $5,000 kaashay naga tahay. walaalayaal, markii sidaasi ay dhacday way soo qaateen, waxay la yimaadeen ma arkayse isbitaal, aan umalaynaa, I don't know, may CAD gay CID-diya ku dhagtay. CID-da waxay ku tiri gabadha waa in la baaraa. markaas kadib cisbitaala loo diray. cisbitaalka Madiina marka la geeyay, hadda faranjeer ay ku jirtaa ayaa la yidhi gabadha. hadda aan idinla hadlayno, gabadhii faranjeer ay ku jirtaa ayaa la yidhi. reerkan waa la iska soo siiyo, waxaa la yidhi $5,000 qaata ordaha duugta. finita la musica. waa la ogaaday markii dambe iyagoo wata dhab ee la soo siiyay, waa inaad CID geysaan aa la yidhi. CID aa lagu qasbay, CID bay geeyeen. CID waxay ku tiri gabadhan waxay u dhimata waa in la baaraa sida la sheegayo, cisbitaal waa inaad geysaan. cisbitaalkii aa la geeyay aa la yidhi Madiina. gabadhii hadda meydkeedaa la dhaqaayay. meydkii iyadoo la dhaqaayo waxaa lagu arkay baa la yidhi ceejo iyo caloosha oo dhaawac ku yaal. marka kolay baaritaanka iyagaa sheegi doona, balse laakiin sida la sheegayo gabadha reerka xildhibaanka ah waxay dhaheen baa la yidhi gabadhan korontay taabsatay. marka dadka ii sheegaya magacyadooda ma sheegaya, hadda haddii dhacdadaasi been aanay ahayn, gabadhu waxay kasoo jeedaa degmada Buurha Kaba ee Mayland. gabadhu waxaa la yidhi macnihi sida macnihi saadaasha ay tahay, adiga in la kufsadaa la isku dayay way diiday camal, markaas kadib inta laga xaajo gutay in la dilay, sidaasay u eg tahay. marka waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye gabadhiini qaata, marka aa qaadataanna ma arkaysa way dhimatay kaalay qaata $5,000 waa idin siinaynaa, dad ha u sheegina ma arkaysa ayar duugta, waa dowladdii waxa sidaas samaynaya. macnihii hooyadeed iska dan yaray ahayd ma arkayse macnihii gabadhaada noo shaqaysaa la yidhi, soomaaliyana nolosha waa iska ogtihiin. marka meeshii la rabay dowladda inay iyadu sharciga fuliso, qaanuunka ay ku dhaqanto, xildhibaankii gurigiisii haddii sidaas uu samaynayo dadka masaakiinta ah, maxaa laga sugi karaa? su-aal waa. dhacdadaasi galabtay dhacday, gabadhana hadda cisbitaalkay taallaa sida la sheegay, waa ka daba tegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadday runtahay hadday been tahay, laakiin sida haddana lala wadaagay waa sidaas. gabadha magaceeda xataa macnihi waan heli karnaa. gabadha dhimatay waxaa la yidhaahdaa Samiiro Saleebaan Cali, hooyadeena waxaa la yidhaahdaa Saynab Maxamed Cismaan, sida macnihi hadda qoraalka uu nagu soo gaaray. gabadha marka waxay u dhalatay raxaweyn.
buuraha kaba ayay ka soo jeedaa iyo baydhabo sida la ii sheegay. maantay muuqaal baanu ka samaynay qaraxyo saddex gaari oo warshadda taraqa lagu diyaarinayay baabuurtaasi sawiradooda xataa macnihii waa idinla wadaagnay haddii jaamacadda s m c ah ku taxnaydeen laakiin markaasi waxaynan ogeyn meesha loo wado hadda laakiin waa ogaanay qaraxyadaasi isla dekadda eraboorka iyo madaxtooyada loo wadaa haddii aanay fashilmin maxaa loogu wadaa meelahaasi waxaa loogu wadaa arrintii shalay ayaa la rabaa in lagu daboolo oo laga dhabeeyo qaraxyaha soo galay qaybna waan qabannay qaybna way qarxeen sidaasay doonayaan inay dhahaan marka intaasna macnihi waa faahfaahinta qaraxyadaasi gabadhaasi magaceeda mar kale aan ku celin doonna haddii ilaahay uu ka raali noqdo nasexay waa ku fiicanay xaalada ka war hadda life aan ku jiraa aabay waa ku soo wacaa insha allah haye insha allah hay haba hay marka isku soo wada dub waxaan fiirin doonaa marka puntland arrinta puntland ayaan fiirin doonaa haddii ilaahay uu ka raali doorashadan puntland waxoogaa macnihii mararka qaarna waraan raadinaya qofaa dhintay cisbitaal yaalla ma ogta mararka qaar dadaa isoo wacaaya inaan deg deg uga jawaabaano raalli ahaada asalaamu calaykum life aan ku jiraa ma kugu soo celiyaa ma fiicana hay marka isku soo wada dub doorashadan puntland ma hirgeli doontaa mise ma hirgeli doonto hay waxba ay dhibaay raalli ah nimay oo puntland doorashadeeda way hirgeli doontaa amar ilaahay waa gooni siday ku hirgeli doontaa walay dhibaayaa maanta siday ku hirgeli doontaa sida ay ku hirgeli doonto ayaanu sir idinka siin doonaa waanu sharaxaynaa annagu weekendi aan joogna farka qaar waa la isdhiba raalli ahda waay waxay ku waxay inaan degdego ay caawo waxay ku hirgeli doontaa yacni sug siciid cabdullaahi deni wuxuu ballan qaaday markuu macnihii doorashada imaanayay kaltanka waan joojin doonaa maxamuud saleebaan kursigan ay ku noqnoqonayaan dadka puntland oo dhan doorashada inay qaataan ayaan macnihii fulin doonaa taasna waxay ku fuli doontaa one man one vote yacni one man one vote waxaa ka soo bixi kara qof aan maxamuud saleebaan ahayn hadduu rabo madhibaan ayaa macnihii ku guulaysan kara oo wadaniyadiisii la arkay ama waxaa ku guulaysan kara cali saleebaan oo kursiga loo diiday ama kaskiiqabaa ku guulaysan kara shaxda hadda deni uu wareegaayay macnihii one man one vote qof walbaa ku guulaysan kara axsaabbaa loo guuraayaa haddaba maadaama uu rabataarkaasi inuu soo afjaro siciid cabdullaahi deni shacabka puntland waxaa macnihii dillooday cismaan cumar iyo ciise cismaanaa imaanaya beenay sheegaayaan waxbaan qabanaynaa ay dhahayaan meesha markay fuulaan way urursanayaan sanadka ugu dambeeyana wuxooday qaadanayaan way ka tegaayaan ciisa imaanaya waxaa weeye sidoo kale cumaraa imaanaya sidoo kale marka shacabka qaybihiis kala duwan ee puntland tannama anfacaysay dheheen waxaan rabnaa bahashan in loo sinaan karo midda kale macnihii doorashadan dadban
معني الشخصيات كله حرايو أما عمر عثمان الله حرايو اسم ماذا يدرجيان إلا نحلوان هذا اسم ماذا كينا يسومن اسم ماذا أما جرادة أما بلدة جياسة العقل سيا إيجا نول نح نحي أفر أفر ناي جورسناي كان حلوان إيجا دي كان إيجا جوتش مركب تاسوا إنا كطلاب نابيدين مركب محاد عي مركب سعيد عبد الله الدني وحاشيس لجلي بلشده انت بدن بنتلاند مرك مثلا انا كان بنت بلشده بنتلاند نظام كان وان مان وان فوت هشيس بي كولا غلين ديل عبد بي كولا غلين يان لوغو قرينين ديل كاسي بلشده لا غشاي بلشده وحي ارك بلشده وحي كو يري وان مان وان فوت حلبان ولب اسغا شعبك اسغا سو دورناي degmo walba waxa laga rabaa xildhibaankeedu inay ida la soo baxdo shacabka meesha oday keenay jiray sidoo kale gudoonka degmadana ay macnaheedu iyagu la soo baxaan shacabka yaani shacabka haday qofka doortaan qofkan markuu kursiga qabsado oo loo dhiibo waxa u dhiibtay ilaahay ka sokow shacabka shacabka dhawdi markuu ilaalinaya sida wadamadan yurubta iyo america galbeedka oo kale yaani awoodi waxay ku noqotay shacabka odaygi meel macnihi lacagta la siinay hebel isoo door hebel isoo door la dhahay meesha waa uu ka baxaya sidoo kale ragi markay meesha qabsadaan iyagu u noolaan jiray oo daaqi jiray xisaabta meesha waa ay ka baxaysa ninkan masuulka wuxuu ku qasban yahay shacabkaasi inuu qanciyo marka shacabka kuma tumanayo macnaheedu aduu caluula ka timaaday aduu kas shaxda ka timaaday kiskii qabaatay kuma aqaan ma dhigi karo codka shacab baa siiyey shacabkaasu ilaalsanaa marka dhammaantood inuu ilaashado ku qasbay marka siciid cabdullaahi dani waxay ku dhaheen annagu bahashaan in loo sinaadaan rabnaa ديل نلقل أدام كسوي علينا أديك تار كان إنا تسوي أفجرتي دان ربنا for the next five years شمت سنة إسوا سعت أدام كسينا يا نهاية شعبك شعبك يا واي مك كبل الله عمر محمود كبل الله سو كوا ووين كم كمجرو واي شعبك وحيد دان مك معني وحى صوب حي مك نملا عيسى محمود عيسى محمود ayaa waxay soo dhajiyeen baasho waa tookadeena hatta kuwa baraa bulshada ka hadlaayo dani way ka soo horjeedaan maxay ma arkayseen rabaan waxay rabaan baashaan in ay qabsadaan cusmaan cumar ciise cusmaan cumar ciise ilaa qiyaamaha ciise uu soo degaayo calayhi salaatu wasalaam uu nala tukanayo cusmaan cumar ciise sawaaqroon xaq male bicidiyaan xaq male cali jibraail xaq male dhulbaanta xaq male markay sidii shaxaq male kaskii qaba xaq male digli mirfla meesha jooga xaq male cashuur bixiyaasha ma dhibaan xaq male meheri ismaaciil kuwa la yiri carab saalax xaq male soco adiga ilaa iyo saas mi aha nimankii marka waxay dhaheen haddii markayse baasha aan lagu wareejinin one man one vote ma soconayse yaa xabadan ridayna xabad ma